السلام عليكم أصحابتي داك ويب أما داكنت وقيب كميدة إنترنت كسلام ركانا كدوان جبيهان بين إنترنت كينو أديك سنو وقيب تاي إنترنت كأديك سدان هاكرسكا بر عدا ما في يدا يعيد كستور ربتينا اللوغان عدا إتاي وسخرين إساي جبيهان بنو كدوان إنترنت كينو أديك سنو كميد جنو وبسديدة إنو أديك سنو أما نقانو سيدي يوتيوب جوجل إنستغرام واتساب يوبسديد كلا متكا إيه إنو أديك سنو وقهورين إنترنت كسد حيا لو قيبها قيب تكو بدح لو يقان السيرفيس ويب قيب تلا بدح لو يقان ليب ويب قيب تستحن حلو يقان داك ويب داك ويب ومد وموضوعنا ما انتو كسابسين بس الساعات سوف لسه يقول فهمتان وحنو بحنا مر كورين انو كهذا الله صدح دبا سيرفيس ويب ووحك استوى تكرر على جوجل يوتيوب يو ويب سيدة كلا اي وحنا قرر هديو اسلام مر كان اد هشو او بابليك اه ليب ويب وقيب تو ويب اللارن انترنت كا وانا وحك استوى سيادو هشو اي كهر ريان يوسر نيم يم باسورد اما ايميل يم باسورد tusaale kooban waxaan soo qaadan karnaa hadii aad rabto waxyaabaha dadku ku soo gudbinayaan Facebook inaad aragto waxaad u baahan tahay inaad sameysato account Facebook ah kadib aad gashid saad aragto waxyaabaha ay dadku ku soo gudbinayaan dark web waa ka duwan yahay labada qaybood oo hore waa qaybta internetka ka adeegsadaan dawladaha iyo cid kasta oo rabta inay qariso privacy-geeda waana qaybta lagu iyo waxyaabaha sharci darrada ah ee internetka sida hubka daraagiska fayrasyada iyo malware-rada iyo waxyaabaha inta badan ay dawladuhu la dagaalamaan miyey sharci darro tahay ama illegal tahay inaad adeegsato dark web maaha sharci darro inaad adeegsato dark web intaaniga ogaalkayga balse waxa sharci darro ah in marka aad adeegsanaysid aad samaysid wax sharci ah kasoo horjeeda sidoo kale waxa muhiim ah maadaama ay dad xun joogan dark web sida hackers iyo spammers inaad ilaaliso security-ga telefoonkaaga ama computer-kaaga maxay yihiin faa'iidooyinka adeegsiga dark web muhiimadaha adeegsiga dark web waa sida inaad iibsato shay iyadoo aan lagu garanayn cid aad tahay inaad adigu shay iibiso iyadoo aan lagu garanayn cid aad tahay inaad booqato website isla markaana aragto macluumaadka yaalla iyadoo aan lagu garanayn loona baahnayn in la ogaado waxa aad tahay inaad ku gudbiso macluumaad iyadoo aan la garanayn cidda macluumaadka gudbinaysa cidda tahay loona baahnayn kuwaas waa qaar ka mid ah muhiimadaha adeegsiga dark web sidee loo booqdaa dark web si aad u booqato dark web waxaad u baahan tahay inaad adeegsato browsers u gaar ah sidaan hore u soo sheegay kama jiraan dark web website-yada sida google youtube iyo kuwa kale ee la midka ah inuu adeegsano si sidaan la mid ah ma adeegsan kartid browserada kale ee aynu adeegsano ee caadiga sida google chrome firefox microsoft edge iyo kuwa kale ee la midka ah inuu adeegsano waxaa jira browsero u gaar ah oo loo adeegsado waxaana ugu muhiimsan browser loo yaqaan tor browser si aad ula degto browserkan waxaad u baahan tahay inaad adeegsanayso computer inaad aado page-kan hortaada ka muuqanaya haddii aad adeegsanayso telefoon sida iPhone ama Android waxaad u baahan tahay telefoonada Android inaad aado Play Store isla markaana ka raadisid Tor browser haddii aad adeegsanayso telefoon iPhone ahna waxaad u baahan tahay inaad ka raadisid App Store Onion browser sidee loo booqdaa dark web loona adeegsadaa muqaalka kan ku xiga inuu kaga bogan doona balse inta aanan muqaalka gaarin haddii aad muqaalkan ka faa'iiday fadlan like noo saar lana wadaag asxaabtaada inta muqaalkan ku xiga inuu ku kulmi doonana wasalaamu calaykum